صدرت أنا لله. أنت وحقيقة تسكي عفزة. أنت كلنا هكذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولاشين آمنة لك أوفيشيال oo ka hadlaysa fanaanad baryahan balowday fiidiyogeeda fanaanada la yiraahdo Xafsa Xubbi oo yar xanuunsatay dad badan view ku raadinayaan xanuunkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ka xishoodan baa fiican dadkaas. War maanta qoysaska Soomaaliyeed qoys aan qof ka xanuunsanayn waa yaryahay. qoys aan dhibaato haysanin way yartahay. wareerka iyo waalidu way badatay. haddii qofka bini'aadmiga ah ay ku timaado amar ay ku timaado xanuun intuu ku dhaco maskaxiyana ajalad iyada ay iska soo duubto inaad fiidiyogeeda aad wadato aad tiraahdid waa la sixray iyo waxaana lagu sameeyey iyo ama iyada laftirkeeda ay tiraahdo waa la sixray qof maskaxdeeda aan markaas caafimaad qabin inaad ka faa'iideysataan. ummadda Soomaaliyeed ee qaarkiin dadkan YouTube ka samaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishootaan baa muhiim ah. way xanuunsan tahay hooyadeed baa ka hadashay oo soo gashay qoysaska islaameed haydi ka amaan heleen ee dhibaatada ku dhacday. u duceeyo wax kale u qaban kartaan ma jirto. u duceeyo gabadhan maskiinada duceydii ka baahan tahay. xanuunka qofna lama ballamin. waqtiga iyo waayaha qofna lama ballamin. qof is og ma jirto waxa uu la kulmi doono adduunka. inaad xanuunsan doonto, inaad caafimaadi doonto, inaad dhiman doonto, inaad noolaan doonto. war qof is og ma jiro. goorta ay noqon doonto waa la ogyahay in la dhimanayo. astaghfirullah, in la dhimanayo qof walba waa ogyahay in geeridu qofku dhadhaminay waa la ogyahay. laakiin goortaad dhimanaysa ma ogid iyo waxaad ku dambeyn doonto. amarka kugu dhici doono ma ogid. way xanuunsatay fanaanadan. xanuunkii ay xanuunsatay dhakhtar baa la geeyey. dhakhtarkii iyadoo joogtay Jaanis waxa uu heshay la telefoonka meel walba uu yaalay inay telefoon iska soo duubto. teleefankii ay iska soo duubtay baan meel walba YouTube-diina soo dhigateen. iyadoo markaas maaragtay waxay ku hadlaysaan is ogeyn. hooyada maskiinta ay dhashay gabadhan ee murugaysan baan ka naxsanahay. ee maanta inta soo gashay ka sheekeynaysa gabadheeda wax ku dhacday. war ummadda Soomaaliyeed ay qaarkiin ummadoo dhama sheegi kareen. waxaad ogaataan qoys walba oo Soomaaliyeed ama wadankii ha joogaan ama qurbaha ha joogeen qof baa ka xanuunsan. isku buuq iyo buufiska waxa la yiraahdo way ku dhacday bini'aadmigii. amar baa dhacay. amarkayaan laga faa'iideysanin. way xanuunsatay gabadhan. xanuun isku wareer iyo isku buuq baa ku dhacay. badanaana dabeecadda u tahay qofka marka maskaxdiisu waa isku buuqdo inuu yiraahdo waa la sixray. waswaas baa gala qofka. waswaas baa jira. ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkeed iyo hooyadeed iyo dadkeedu waa joogaan oo way soo gashay way ka hadashay hooyadeed. ilaahay ha u caafiyo. waanu duceynaynaa laakiin inaad fiidiyoyada ku raadsataan wax oo ceebo raadsataan oo idinkiiba ma ogid inta loo soo jire caafimaadkana lama aydan ballamina. ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiye. maskaxdana ilaahay baa idin siiye. maskaxdiina wanaag ku sameeya. maskaxdan yartaad haysataan laftirkeeda ayaa la isweydiin doonaa waxay sameynaysaa wanaag ku sameeya intaad ceebaha bini'aadmiga daba socotaan. hadda ceebtan kaliya ma aha. gabadhan xanuunsatay gabdhihii mid xanuunsata iyo mid kaleba ceeb baad u raadinaysaan. war kuwii la qabay baad ceeb u raadinaysaan. xanuunkii baa idinka ammaan helila. guurkii baa idinka ammaan helila. gabdhihii la qabay baa hadda ayaan dhawaato waataa soo geliseen Kamaal Cabdul xaaskiisii. qoys dhan oo dhisan oo muslina baad ceeb u raadinaysaan. gabar muxuu ahaa nin guursatay guur xalaala gashay oo la arkay oo miiriyaha la soo geliyay meherkeedii. bal qof dhan oo aan isqarinin oo meherkeedii miiriyaha la soo geliyay oo la leeyahay nin baa qabay oo caruur u leedahay. haddii caruur hore u soo lahayd ama nin hore u soo qabay macnaheeda ma aha in hadda la qabo. hadda meherkeedii bay soo gelinaysaa internetka oo waaba live ba. waa arrinta Kamaal ku dhacday. gabar kale oo iyadana saas oo kale aad u ceebaysanayseen baa jirta. iyadana arooskeedu intuu dhacay ninkii intay isfahmi waayeen mar alle markay isfahmi waayeen ceebo u sameeyey oo nin kale uur u leedahay buu yiri. safiyo tusmay ahayd tii iyadoo ninku uu qabo u leeyahay ma qabo. gabdhihii islaameed oo dhan baad ceebo u sameynaysaan. gabadhii ilmaha laga qaatay baad ceebo saa ugu sameynayseen haddeer
gabadhii dhameed ee damaanada ka ahayd ee ku xanaaqda iyadana doqon bay noqotay qof dhan oo damaanad intaad ka qaaday asxaana u samaysay inaad addoonsatid ma aha adiga laftirkaaga waxa ku dhacay maama safiyo waan ogsoonnahay gabdhihii soomaaliyeed baad midaad waashaan midaad dharka ka dhigtaan midaad ceebaysaan mid guurkeedii idinka ammaan heli weydo mid qabitaankeedii idinka ammaan heli weydo midaad gogosheeda soo duubaysaan war niman xishoonaya ma tihin miya nimankan miidiyaha ku jira nimankan miidiyaha ku jira ee youtube-ka samaystayo niman wax isku falaya ama family leh ama awlaad leh ama walaalo leh ama gabdhaha ay la dhasheen ilaa waxaad samaysid qof bini aadmi waxa ku samaysay way kusoo gaaraysaa war miyaadan ilaahay ka xishoonayn ilaahay aadan ka baqaynin gabdhaha islaameed aad ku raadinaysid maalka yarka ay sunuudda yarta shilmaanta yarkaan macnaha lahayn aad ku raadinaysid maad ka daysid wartii la qabay baan idinka amaana xaggee lagu arka naag dhan oo la qabo 5 ciyaala leh oo nin kala guursata xaggee caalamka aragteen haddayba xitaa guursato oo ay samayso oo khiyaano ku tala gasho ma miiriyaha meherkeeda la keeni lahaa yaad u sheekeynaysaan ma qof dad waalan baad u sheekeynaysaan heblaaya waa la qabaa oo meherkeeda 5 bilood ka hor buu dhacay wuu ku jiraa meel walbe waa kamaal xaaskiisa kamaal yaa lagu diray naagtaada miiriyahana ha soo gelin privatekaaga ayadana siday sheegtay waa taada Sweden ku noqotay dacwad ha ku qaada nimanka waxa ku sameynaya waxay iska barteen dad iska daba galaan dad iska ceebaystaan waramad yahay ilaahay ka xishooda hadda gabadhan gabar xanuunsanaysa hooyadeed baa ka hadlaysa xanuunkeeda iyadana ceebaa u samaysay qofkii xanuunsanayay baa idinka ammaan heli la ya rabbi ya raxiim bal hooyadan dhageysan waxay tiri aad inta soo qaadataan irsaaqad ku raadinaysaan horta taas horta waxba idin noqon mayso waa irsaaqad xaaraan ah waa mid aan ka leeyahay fiidiyooga aad guri ka raadinaysaan mid labaad fanaanada xabsa hooyadeed waxa ku dhici kara wax walba naam Soomaali haddaan nahay waxba ka qarqarsataan oo iska ma aragtay aad muuqato xanuunka qofna lama balamin maamo arunta hooyo Soomaaliyeed xanuun haya xanuun loogu daraya qof xanuunsan oo isbit la ilaaha illa allah muhammad rasuulullah It's a new day, Peloton. dal ku jira videogiis baad aragteen markaasaad ilaa xalay ilaa saakay ilaa maanta dhan awreejinaysaan aad telefoonna igu soo waalaysaan maxaa dhahay gabadhayda maxaa ku aragteen gabadhayda qof xanuunsan istaag ku jira waay hortaas taasaa idinka leeyahay midda kale waxaad jeceshihiin الله سبحانه وتعالى إنه كو عافية بان قبل هذا كو قدو عينينا هو يسومالية ذي إلهي سبحانه وتعالى قلبي كاقا كو أتكيو إلهي سبحانه وتعالى حنون كاقا قاضا لكن سومالي ذا قاركود سومالي وردان مردي كرنا جد وناكسن باكو تشرا ومدى إلهي مصمين انتو ذا بدن ولي بدد كميريها انت بدن يوتيوب كوحكو رادية أو آن حشونين باتشرا وحاول بابا كينا وحاول بابا عيب كسمية xanuunka dadka ku caaya guurka dadka ku caaya geerida dadka ku caaya dhibaato badan baa meeshan ka jirta ilaahay ummadda Soomaaliyeed soo hadeeyo qofka intaas shilin ku raadinaya adigana ilaahay ku caafiyo gabadhaada adiga intii islaam ahba qoysas badan bay haysataa xanuunkaas qoysas badan baa caruurtii ay ka xanuunsadeen qoysas badan baa wareerkaasi uu soo gaaray qoysas badan baa balwadu soo gaartay qoysas badan baa xanuun iyo dhibaato iyo balwad baa caruurtoodu ay haysaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u gargaaro waxa la isku caayo ma aha ilma la qaadaya gaal qaadaya qof baa lagu caynaya waan soo geliyo hooyadii ilmaheeda sida quruxda badan u korsanaysay haddana ceebaha loo sameeyay gaalkii baan sii caawinayna sidii loo caawinay sida hadda hooyadii hooyo Safiyo sidii gaal loo caawinay haddana iyadii dib loogu celiyay gabadheedii yareed baa ilaahay u kiciyay oo hadda ilmihii korinaysa gabadhii yareed baa ilmihii muxuu ah ka amaan heli lahaa waramadii hay aakhira loo socdaayo tan waa adduunya waa laga tegayaa hal la iska daayo xumaanta la sameynayo hooyadana ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u caafiyo nimankii soo geliyay waliba ragga u badan ragga miidiyaha ku jiray odayaasha inta iska dhigaan niman caqli u saaxiib iska dhigan laakiin nacasnimo la soo fariisanaya oo maalin walba gabar soo duubaya oo maalin walba gabar ceebeysanaya oo maalin walba gabar xanuunsanaysa wax ka raadinaya nimanka u badan gabdhahana qaar baa u nacamineeyo iska xoolo ah war ummadda ilaahay iska daaya oo ka daaya sidan aad u dhaqmaysaan hooyadan Soomaaliyeedna waan u duceynaya iyada inta islaamaba in gabadheeda ilaahay u caafiyo qof walba xanuunsanaya ilaahay caafiyo kii caafimaad qaba ilaahay ha u siyaadiyo kii muruga haysa murugada ilaahay ka dulqaado anu waan iska duceynaya ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin aqbalo
qof walba oo Soomaaliyeed waxaan la jeclahay wanaag qoys walba oo Soomaaliyeed qurux baan la jeclahay qoyska aniga dhib ku arko waan dareemaa qoys ku talagalaya ilmihiisu xumaada ma jiro qoys ku talagalaya hooyo ku talagalaysa ama aabe ku talagalaya ilmahooda inuu xumaada ma jiro qof ku talagalaya qofkiisa inuu xanuunsado ma jiro qof ku talagal wax u sameynaya ma jiro amarada dhacaya ayaan la iskula yaabin Soomaaliya amarada dhacaya ayaan la iskula yaabin xanuunka imaanaya ayaan la iskula yaabin balwada imaanaysa ayaan la iskula yaabin wax walbaaba way dhacaan amaradu way dhacaan qurbaan nimi wadamo aanan aqoon u lahayn baan nimi waxaan nimi meel aan loogu talagelin badweyn baan soo galnay badweynkii aan soo galnay qoys walba waxa ku dhacayaan lagula yaabin wa amarullah wa amar dhacay ilaahay subxaanahu wa ta'ala qofka loo bariyo waxa la balaayo inta ka maqantay qofka walaalka ku maqan tahay hayaan isla yaab isku diin yu dhicin waxa la yiraahdo isla yaab isku diin yu dhicin waayo ma ogid waxa adiga ku gaaray qoys waxa la geed walba in gubta hoostaala guri maanta uu ka maran yahay dib ma jirto allah subxaanahu wa ta'ala ha loo noqdo ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha la xasuusto nin walba intuu xaragoodo oo halka soo fadhiistay iska dhigan inuu isaga muxuu ahaa wax walba isaga iska hayo dhibaato dhan isaga iska hayo ilaahay subxaanahu wa ta'ala ayaa qofka dhibaatada ka haya ilaahay subxaanahu wa ta'ala qofka wax ku ibtixaan baa dhacaya ibtixaanka dhacaya qoyskii ibtixaan loo u yimaadana yaan lagula yaabin waa qadar allah wa ma shaa wa wuxuu ilaahay qoray ilaahay subxaanahu wa ta'ala hooyadan ha u caafiyo gabadheedii iyo dhakhtarka ku jirta ayaad keenteen oo isku buuqsan ayaad keenteen ragga Soomaaliyeedo miirihiina keenteen ku tala gasheen inaad wax ku raadisaan asaxaan uma aydin samaynin intaad soo gelisaan bal waxaad arkaysaa qof xumaan inta soo geliyo isagii leh inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun fiir qofka wuxuu samaynayo maxaad samaysay adigu adaaba faafinaye adaan dad aan arkin tusaye adaa ku tala gelaye adaa xumaanta gudbinaye maxaad adigu samaysay maxaad iska dhigaysaa malaa'ig aan waxba geysan maxaad iska dhigaysaa qof aan xumaan sameynayno qofka ugu horeeya waa adiga qofka xumaanta faafinaya sii gudbinaya qofkii soo duubay iyo qofkii sameeyay adiga ka sii xun waa ku taageerata adaa ku taageeraya in qof dhibaataysan la sii tusayaan dhawato waa tii laga sheekeynayay gabadha hooyada hooyo Safiyo 120 qodob baan program baan isku keenaa marka hadlay raali ahaada waxa weeyaan hooyo Safiyo dhibaatadii ku dhacday waxa ugu horeeyay miiriyaha ayaa fidiyay ay qabiil caayaysay qabiil ay caayayso qofka bini'aadmiga khalad uu dhacay qabiilada Soomaalida way ku jirtaa intii ay samaysayba waxa la sameeyay damaanada laga qaaday laga la noqday anuma aqaan gabadha waxa sameynaysa qof bini'aadmiga damiirkaaga hadaad ugu tala gashay inaad wanaag u samayso wanaag u samee waxay caayaysaa adii waxba kaama gelin waa qof duruuf haysato waa qof ilmo laga qaatay arinta hooyo Safiya ku saabsan tahay waa qof ilmo laga qaatay inaad dad u dhageysatid xaq ma aha mana wanaagsan gobonimona ma aha ama waxa wanaaga waa la sameeyaa ama waa laga joogsada laakiin inaad dad soo dhageysatid ama lagu soo akhriyo lagu yiraahdo reerkiini baa caydana reer waligood baa la iscaayay waligood Soomaali qabiil isku haysteen waligood baa Soomaali wax islahaayeen inaad maanta adigi intaad saxaanka sameynayso lahayd adigii aad gabadhii ku celisid xabsiga waliba gabadheeda yarta ka sheekaysay adigoo ku sameynaya waxyaabahan fiicnayn oo dukaankaaga ay ku gadayso barafka dhex socota baabuur ayna wadan karin qofka bini'aadmiga duruufta haysata lagama faa'iideysto hadaa saxan u sameynayso qofka waa loo sameeyaa ama waa laga tagaa ma xalina ama meesha ka muuqa ama ka maqno labada wax ka dhaxay ma jira ama waxa waa la sameeyaa ama waa laga tagaa hooyada Soomaaliyeed ee xabsi lagu celiyo ilaahay gabadheeda yarta ilaahay ugu dhiibay ilmaha ilaahay garabkeeda ha galo Soomaaliun baa halka dhigtay bari hore xabsiga wax galay wax bari hore miiriyaha ku jiray ay bari hore ay samaysay baa dib loo keen markaas inta la boodalay qabiilkaaga la caynaya gabadhii waxa waa damaanada laga noqday waxaas waa doqonnimo haddaan damiino karo waa damiino laha laakiin isku wadan ma joogno rabbiga ha u gargaaro waa soo duceynaya Soomaaliya hal iska daayay dhaqamada noocaas hooyadana waa hooyadii fanaanada xanuunsan dhashay rabbi subxaanahu wa ta'ala ha u caafiyo gabadheeda wassalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.